Bismillahirrahmanirrahim. Ashab syarif termelk sajukting wa hanim salam salam salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dah. Assalamualaikum. Af Somali wa guri ya dadkat. Af Somali sifka mukasayin wa ku ama tadal xisa la su'aali wa iyalki ilaahi daafay sidada ana talay. Wa ka nika habasal dha. Ladana dha. Iftina dha. Marka wa ka dali marka. Dib male. Marka ashab syarif tale ma tadal xisa su'aadnay. Maanta waa maalin farxad buu jumaa waa roroobeeda lagu jira marka maanta oo kale inta guriga aad joogaa intaas oo maalin ay guriga joogeen halka maalin jumci oo kale inoo iska soo bixiyo qadala xis loo soo ciyaal kale soo geeyo aad u fiican tahay bal waa kaay bal ila daawada ininkana waa kanay ila fiiri marka waa kaay waa taaganahay oo jeedin marka waxa loo baahan yahay inoo magaalada dhan soo magaalada dhan oo kale inta waa kaay walaalayaal deegaan oo kale inta meel kasto marka insha Allah marka waa kaay magaalada asxaabta marka waxa loo baahan yahay markasta ininka inoo nool ogaataan oo magaalada qalinta nool daabataan oo maantii ciyaalka marka la soo wado kale waxa loo baahan yahay ininka inoo neelo tuso inoo neelo tuso waa loo baahan yahay hal halka maalin oo kale jimco la farxayo marka qof kasta waxa loo baahan yahay marka farxadda inoo la nool qaybsataan oo subscribe noo saartaan noo la gareeyeen ciyaalkii waa neela baray kini baray ma neela baray waqti badan ma arkin laakiin halka maalno jimco farxad oo kale waani la bara waa qasab maxay yale ininkana waxa u baahan tahay inoo ciyaalka barataan oo family ka dhan barataan laakiin family ka waqti kastana jaans loo ma helo inoo la soo geliyo kale ama la soo dalxiisiyo kale dalxiiska kale waa u baahan yahay laakiin youtube ko kale inta ma ba fiican family ka maalin kasta inoo soo dhaagi like maalinta dalxiiska kale wax buru balay ma leh marka ininkana waxa loo baahan yahay subscribe inoo noo saartaan noo la gareysaan marka walaalayaal anagana waxa u baahan markasta inoo baayada jirto kale inoo naga tirno magaalada in kala barno oo meel kasto dalxiisa inoo ni geeyno waa qasab maxaa yeelay dalxiiska ininkana waa u baahan tiin anagana waa u baahan indhaha u roon waxa liir waxa wala waxa adi jacays walaalka la jeclaa marka waxa aan jeclaa ininkana waa ila jeclaada ininkana subscribe ko kale inta inoo ila jeclaataan baa loo baahan yahay marka oo iga xasdan wuliin marka walaalayaal maxaa loo baahan yahay markasta oo subscribe ko kale go kale noo saarta oo markasta asxaabta qiimaha badan marka waxa loo baahan yahay inaa waxyaalaha wanaag oo kale inoo nolol gudbisaan oo si fiican oo kale noo habaysaan oo anagana dalxiiska oo kale meelaha dhan inoo ni saarno kale ni habayno kale waa loo baahan yahay marka walaalayaal codkii hadda aragtaan da wax ku jiro waxaa soo kale u qaadanna marmar codka hirgabna waa jiraa magaaladan hirgab xun waa socdaa marka coronavirus ina loo maleeyno dadkeena markii baa yar hirgab jiray coronavirus dadka fabiye qaba fabiyega qaadaa marka saas darteeda jimco waaye qeyr ilaahay soo yarsiyo wadankeena ilaahay nabadgeliyo reereen ilaahay noo u dhigo marka saa u duceyna qaluubtooda inoo ilaahay isku toosin siyaasiinta soomaaliyeed oo ilaahay kumso isku soo duwo waayo dalkeena dalkaada aan dareen ku joog waayo marka dalkeena simir waa u baahanahay horumarkiisa oo anagana markasta inoo dalkeena oo markasta ogaano waa loo baahan yahay marka waa kaay walaalayaal asxaab sharaf tale waxaan rajaynayaa khayr badan wanaag badan marka wax kasto anin soo gudbiyo kaleenta waxaa loo baahan yahay ininkana inoo subscribe ilaaga marna naga xasdan marka meeshaas oo kale waxaa ka jeediyay askaraa joogto marka saas darteed waa kaay magaalada waa kaan laamiina waa kaay marka asxaab sharaf tale intaas iyo in ka badanaa naga mudantiyin ininkani subscribe laago kale walaalayaal waxyaalaha xunxun buu fiirsataan anagana waxa u baahanahay markasta wanaagiina anaga inoo wanaagiina ka shaqeyno ininkana wanaagiina ka shaqeysaan oo subscribe naga xasdana oo asxaab kale u sii gudbisaan intaasoo sana inoo na gaarsiisaan kumaan kum markasta ininkaan igu tirsanna anaga marka waa kaay asxaab sharaf tale bal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarka booda booda ee wadankan badan booda booda aanoo saara maalin waan isoo wadaa insha allah booda boodadan taxi camale u shaqeysa sida bajaajka oo kale soomaali ugu shaqeysa oo kale inta iyadana ugu shaqeysa bal waa kaay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bye bye.